sida warbaahinta uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada booliska soomaaliland cabdulaahi fadal iimaan oo maanta shir jiraad ku qabtay hargeysa howlgal ay ciidamadu xalay ka sameeyeen magaalada hargeysa ayaa xabsiga loogu taxaabay qaar ka mid a xubno dhowaan magaalada kaga dhawaaqay inay ka tirsan yihiin urur magiciisa lagu sheegay saaciduuna bilxaq si aad la socoteen waxaa dhowaan koox wadaada ay caasimada hargeysa kaga dhawaaqeen urur ay ku sheegeen magiciisa asaadicuun bilxaq kaasoo qayro sharci un sharci ahayd kaasoo bilaa sharci ah khatarna ku ah nabadgelyada qaranka iyo nabadgelyada bulshada reer somaliland intaa kadib ciidanka boliiska jamhuuriyadda somaliland waxay galeen howlgal ballaaran shalay oy taariikhdu ahayd 10 ilaa baaro 12 subaxnimo ilaa xalayto 3 habeennimo waxay ku jireen howlgal ballaaran ciidanka boliisku waxay gacanta kusoo dhigeen 3 xubnood oo xubnihii ku dhawaaqay ururkaa kamid aha kooxdaa ku dhawaaqday ururkaas islamarkaana si degdega islamarkiibana waxaa looga xalaaleeyey maxkamadda awoodda u leeyahay xeraaninta inta badan ciidamada booliiska ayaa howlgalo noocana goor habeennimaa fuliya taasoo ay dad badani ka keeneen isweydiin taliyaha ayaa arrintaasi sababteeda warbaahinta u sheegay waxaa laga yaabaa inay dadku yidhi hadan had iyo jeer maxay qolada booliiska maxaa kuwan habeenkii la qabanay maalintii loo qaban waayey hooye markuu kiisku yahay kiis culus sida uu tilmaamayo article 58 xeerka habka ciqaabta xubintiisa labaad without warrant haddaad ciddaa nabadgelyada khatarku ama dembigaas dadka laga cabsi qabo inuu baxsado ama baxsanayo ama uu meel tegi karo without warrant bay ku geli karaan imiliyina wayn maxkamadda isla markaaba laga xalaaleeyaa taliyaha ciidamada booliisku waxa uu sheegay oo kale in tallaabada tan xigta ay tahay in maxkamad la horgeeyo xubnahan oo uu sheegay inay ku kaceen tallaabo khatar ku ah amniga somaliland waa sida uu hadalka u yidhiye hase ahaatee ma sheegin magacyada xubnaha ay xabsiga u taxaabeen waxaanu mar kale soo qabanay islamarkaaba idinku yeedhnay si ay bulshada reer somaliland u fahanto dadkaa waxa loo xidhay iyo waxay yihiin waayo arrinta loo xidhay waa arrin nabadgelyad khatar ku ah oon ku celceliya baadhisana ka hor dhici mayno oo dib baanu tafaasiisha ka bixi doonaa haddii la yidhaahdo si degdegaana maxkamadda loo horgeyn doono haddii la yidhaahdo horaantii bishan ayay ahayd markii xubno ka hadlay magaalada hargeysa ay ku dhawaaqeen inay xubno ka yihiin urur diimada magiciisa u bixiyeen saaciduuna bilxaq waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay arrintaasi in badan ay bulshadu ku falanqaynayeen shabakadaha bulshadu ku xidhiidho iyagoo dareeno kala duwan ka bixiyey